xanuunka haya dhaqaatiirta waxay dhaheen cunuga maskaxda laga haya xeedada isdul saaran way jiraan oo dalka waxba looga qaban kareynin oo iska fuulo dhibane maxamed deeq cismaan waa canuga sir idin muuqda oo hooyadii dhabta u saaran waxa uu jiraa sanad iyo afar bilood balse wajahaya xaalad adag oo caafimaad darro ah oortiya soo dhacaysa malaxu ma tagaa xanayaha marmar way iska baxayaan lugihii way isku dhagaayaan lakala fuji ma karo ma hadaaqi karo ma hadlaayo dhibkiisa ka simaayo riixiisa ka simaayo waxay ku dhacataa uy ma karo ma ogaanayo maxamed deeq cismaan markii uu dhalnaa saddex bilood ayaa lagu arkay xanuunka hadda haya ee uu qoorta la ceshan la'yahay lana taahaya habeen iyo dharaar ilaa saddex bilood uu ii fiicnaayo saddex bilood marka la gaaray naqasay waxyaaba iyo asagoo kaga ayaan ku arkay isbitaala la geeyey bukaanada waxay dhaheen cunugan waxba ma qaban karo dibadaha u qaada anigana ma haysan waxaan dibad ugu qaato dad waxaanahay iska tabaalaysano iska tabaracaas xaaladiisa ilaah ogyahay aabihiis waxba shaqa ma haayo hase ahaatee dadaal dheer kadib waxaa la geeyey xarumo caafimaad oo kala duwan oo ku yaalla muqdisho nasiib darase ugu dambeyn dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen in dalka aan waxba looga qaban karin maadaama ay isdul fuuleen laba xidid oo xagga madaxa gala marka sidaas darteed cunugaas waa iga xanuunsayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan hooyo xabiibo jeelow axmed waa danyar la daalaa dhacaysa nolosha qoyska balse waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u kortay sidii uu caafimaad u heli lahaa wiilkeeda maxamed deeq oo ku sii ballaaranaya xanuunka marba marka ka dambeysa dhaqaatiirta soomaaliyeedna ay ka dayriyeen xaaladdiisa dad waxaanahay iska tabaalaysano iska tabaracaas xaaladdiisa ilaah ogyahay aabihiis waxba shaqa ma haayo marka sidaas darteed cunugaas waa iga xanuunsayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan ugu dambeyn hooyo xabiibo waxay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda ka codsatay in garab iyo gacan lagu siiyo sidii caafimaad degdeg ah uu u heli lahaa wiilkeeda maxamed deeq marka sidaas darteed ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inayna kaalmeeyaan ina caawiyaan waxaan cunugaas dibad aan ku geysano ay nagu caawiyaan intaasaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed ninkay wax uu tari karo ilaahay khayr ha siiyo nambarkaygan u sheegaa furaha 8 41 81 84 Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho